بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كلنا توعنا وانا يسان داودي الوحد كسوله وتنبرنامج كمعالكة تي في او وقتنا كلنا نديسو تبينو برنامج كمعالكة تي في داودي الوحو كم دي برنامج دينا عاقوان تا انو تبينو استمر كاسين انو قد بنو بلشدة يدا دينا عاور باهين تمرك لقاء الله يو برنامج دا كلدوان اي بلشدة او قابل سنتا يور باهين توحي كليين سد حريمود oo aad u muhiim ah kuwaas oo kala ah ee bulshada in ay u gudbiso dhinaca wararka sidoo kale inay madadaaliso iyo qaybta wacyigelinta iyaduna qayb kale oo ka mid tahay qaybta waxbarashadu waxaan jeclahay todobaadkan daawada ilaa hadaba barnaamij ka mid ah barnaamijyada ugu muhiimsan ee telefishinka qaranka Soomaaliland oo hore barnaamijka macallinka TV oo ka mid ah barnaamijka aqoonadeeda in aynu markala ku kulanno ilaahay maadi 10:14 oo si taxana uga socda telefishinka qaranka Soomaaliland 10:14 hadaba daawada ilaa maxaa todobaadkan falisaanaan ku soo gudbino waxa todobaadka hore aad soo aragteen culuum kala duwan oo la xidhiidha horumarinta dhinaca ganacsiga todobaadkan halkii ay jeclayna ka sii aan baqaadno markaasina aan qaybo kale idin ku soo gudbino oo la xiriira horumarinta iyo kobcinta dhinaca ganacsiga ama maaliyadda waxa filayaa in badan ka mid ah inaad ka faa'iidi doontaan culuun la xiriira aqoonta horumarinta dhinaca ganacsiga ee daawasho wanaagsan bismillaahir rahmaanir rahiim alxamdulillaahi wa salaatu wa salaamu ala rasuulillaahi sallallaahu alayhi wa sallam ku soo dhawaada barnaamijka macallinka TV ga oo ka daawatan telefishinka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan ku soo gudbi jirnaa casharadii macallinka TV ga casharkeena ugu dambeeyay ee 4-aad waxaan kaga soo hadalnay asbaabta keena inuu ganacsigu u fashilmo hadaba casharkeena maanta waa casharkii 4-aad waxaan kaga hadlaynaa arqalada hortaagan in horumaraan ganacsiyada dhexdhexe iyo kuwa yaryar ee Soomaaliland ruuxanti qodobkan wuxuu noqday qodobada aad ka muhiimka ah maanta laga hadlo World Bank ayaa sanadkan waxa ay soo saaray report ku saabsan ganacsiga Soomaaliland ee soo koraya iyo dhibaatooyinka haysta sida oo kale wasaaradda ganacsiga ayaa iyaduna runtii sanadkan runtii waxa ay sameysay daraasad ay ku la fagurayso arqaladaha ugu waaweyn ee hortaagan ganacsiga Soomaaliland ee dhexe iyo kuwa yaryar iyo runtii waxa la arqalada ku ah ee hortaagan hadaba daawada casharkeenan maanta waxa ku saabsan yahay arqaladaha ugu muhiimsan ee hortaagan in ganacsiga yaryara iyo ka dhaxdhaxaba inay horumaraan qodobka koowaad daawada wax weeyaan ee runtii loo karo arqalada koowaad ee hortaagan ganacsiga in runtii la sameeyo in ganacsi la furo runtii wax weeyaan dadkii aan haysan runtii maalgelin aan haysan maalgelintu waa qodobka aadka u muhiimka ah bal waa qodobka ay isku waafaqeen labada daraasadba isku waafaqeen World Bank daraasadiisa oo sanadkan soo saaray wuxuu ku tilmaamayaa arqalada koowaad ee hortaagan ganacsiga Soomaaliland inay tahay maalgelin la'aan qofka oo maalgashi aan helin qofka oo meel lacag ka soo qaata aanu jirin waxa sidoo kale kulamida daraasada wasaaradda maxaa ganacsigu ay sameysay oo runtii la weydiiyay dad ganacsada ah mushkiladda ugu weyn ee ka haysta xagga ganacsiga runtii daraasadda waxaa lagu soo ogaaday 20% dadka kamida la wareystay waxa isku waafaqan arqalada koowaad ee haysta ganacsiga Soomaaliland inay tahay qofkii ganacsadaha ahaa oo haysan meel uu runtii lacag ka helo meel maalgelisa runtii hawlaha ganacsiga rabo inuu bilaabo taa qodobka markaan ku hadalno waxa halka runtii nooga muuqanaya buluugtii runtii dadka si lahayd muxuu ahaayay maalgashiga si lahayd kambaniyadii runtii si lahaa inaanay dalkeena aanay ka jirin sida caalamka kale uu la jiraan dalkeena runtii waxaa ka jira bunug aad u kooban baa ku jirta ayaa ka jirta hatta ilaa 3 bankii baa dalkeena ka shaqeeya 3 bankii ee dalkeena ka shaqeeya waa bunug islaamiya waana kuwa dalkan runtii u baahnaa waana kuwa sharcigana waafaqsan ee la ay tahay runtii inaan markasta iyaga si badeyno hadaba buruugta dalkeena ka jira way jiraan imika oo way bilaaween dadkii runtii maalgashi inay u sameeyaan in runtii dadka ay lacag amaahiyaan way jirtaa arintaasi laakiin sa runtii waxaan oran karaa kuma filna baahida maanta taala 3 banki kuma filna bal markan dhinac kale aan ka eego buruugta maanta jira Soomaaliland ka jira shuruudaha runtii ku xidhaya qofka maalgashiga raba ee qaadanaya deynta qaadanaya iyo qaabka runtii muxuu ahaa deynta loo siinayo iyo muddada laga sugayaba wax la oran karaa runtii waxa weeyaan aad bay u culculus yihiin waa shuruudo aad u adag oo uu ka soo baxi karo oo kaliya qof runtii markiisa horeba dhaqaale haystay saadarada dadka qodobka waxa uu tilmaamayaa maalgashi la'aanta kambaniyada ka shaqeynayay
يبروكتي إسلامي جاه هاي كشقينا هاي وودن كنا قاعد وغير إن قبل حل رنتي أي كقهاتي إن رنتي جنس بدن إلا أبوره إن رنتي قاعد وياراته أما جنس مرك الله أبوره وصعدا بع إن كفش الماء مرك ويا ملك روسي ملك لسه وعلك كسب بالوضع روحانتي دراسة دا إيسا مسا وزارة دا جنعسكو وحلوي دي دادكي خونتي لوريسينا يوحا كاميدها هل كيبا اوقوبطن اي عادكيها شان محاها دقالها محاها مالكشيغا وحي دادكاسي 55% وحي كوچو وابين وحا آنو كهلا لعقتا أنا قاعد كلام محاي راتسنا أو رنتي نلاصة ميسك محاي شير نلاي يلتا أو محساه وسهم نلاي يلتا أنا قاعد راتسنا تاس أيانو كهلا لعقتا رنتي مالكشيغا 25% waxay ku jawaabeen lacagta aan runtii ku sameeyno ganacsiga waxaan ka helaa waa mid anagu aan sameeyney oo runtii funds xageyga ka yimi oo ururinay weeyaan halka runtii 15% ay ku jawaabeen lacagta aan ku runtii lagu sameeyo ganacsiga waxaa laga helaa muxuu ahaay families-ka reeraha ka soo jeedno ayaa runtii laga helaa haga 5% ay ku jawaabeen lacagta maalgashiga ay runtii ganacsiga inay ka helaan muxuu ahaay donors-ka ma hay'adaha wax bixiya dawa qodobkan waxa uu tilmaamayaa waa qodobkii koowaad إن عرقلات آذون أي تحي جناسي جنو مات إنه هرمرو عرقلات دهور تاجنا أي تحي فرنتي دثكي وأنا هيسن مال فرنتي محوهاي مال قش فرنتي سيسا أو مال قلسا جناسي جافر الهاي إسلام رهان تانا قدر موجه طابنا يا اللي هو بهاي رهانتي بنوك تشيري حتى شقيه إسلامي جاء وحبذا من ما تاي دلك كقبتين رهانتي وحبذا بيفضودين لكن سئن فرنتي لو بهاي هاي إنه هرأوس وما أوسي مران بلا واحد أوران كرامات البنوك تدلك هنا كشرتا وحكي شقيان أو كني سيستم كمرابح هذا إنتو هذا بدن 95% وحكي شقيان سيستم كمرابح هذا هل كرنتي هرو مركو هو فريانا وحويان يجو استعمال مشارك هذا يمضار بدأ استعماله كواسة ومتوا كوا دقيم قادن كرتا أو رنتي لو سمين كرا إنت عصو جناس أو كل دوان دو قذب كسو قذب كي كواد قذب كلا بعد الدواء دوحية ee ahruti arqalad hortaagan ganacsigeen uu horumaro ama ganacsi runtii in la bilaabo waxa ka uu ka ah iyadoo kaabayaashii horumarkuna aad ma tii lagu yariheen kaabayaashii horumarka ee ganacsiga lagu horumarin laha run ahaantii dalkeena kuma filna inta taala waana ku yariheen kaabayaashii waxa ka uu ka noqonaya electricity ka uu ka noqonaya leer in la helo bal runtii daraasada ay sameeyay World Bank uu sameeyay ee sanadkan uu sameeyay ee ka soo wasaaradu ay sameeyseba waxa isku waafaqsan yihiin arqalad aad u inayna tahay runtii leer la'aanta maanta ama leerka oo inagu yar dalkeena runtii in arqalad weyn ku tahay horumarka ganacsiga ganacsigu waxa uu u baahan yahay leer reliable ah leer aan go'ayn electricity aan go'ayn buu baahan yahay wuxuu kale u baahan yahay electricity jaban oo qaali ah labadaas buu waxa madawada keenay ruuhaantii sidii la rabay inaanay ahayn way jiraan kambaniyo aad u fiican iyo meelo badan oo ka shaqeeya laakiin still waxa aad dareemaysaa meel kasta oo ganacsi laga furo haddii uu dheer noqdo haddii warshad noqoto waxay ku qasbantahay inay soo iibsato generator ay soo iibsato ay runtii ka dhigto haddii leerku ka go'o inay runtii isaga isticmaasho taasina maxay tilmaamaysaa wali runtii inaan baahidi aan la buuxin dawada waxa kala runtii kaabayaasha kamida oo qodob aad u muhiim ah dhulkii laftigiisa dhulkii ganacsiga laga sameyn lahaa maanta waa la qaybsaday miyadii runtii waa la qaybsaday meel kasta waa la qaybsaday ninka maanta raba ganacsi dalka inuu ka furo in warshado waaweyn uu keeno wax laga yaabo dhul inaanu helin runtii muxuu ayuu ka sameeyo bal waxa dhici kartaa xataa dhul hadoo helo dhulka markuu iibsado waxa dhici kartaa in la isku qabsado oo ku qabso ku qadimeen sidii ay meesha ku dhacdo qofka ganacsada ah waana mashaakil ka runtii aadka u jira bal inta waxa ku dheer ganacsigani waxaad moodaaba inuu meelo kooban ku soo aruuray suuqa hargeysa wax laga yaabo ganacsi oo dhan baa isku yimi taasi maxay mushkilad ka dhigtana inuu qofku meel ka helo uu ganacsi ku abuuro aad bay u adkaatay marka hadda wada dhulka laftigiisuna oo la fududeeyo qofku sidoo ku helaayo iyo runtii muxuu ahaa sida hantida uu ku yeelanayo waa qodobada aadka oo muhiimka ah maanta runtii aad oran karto waa wax naga maqan dawada waxa kaabayaasha naga maqan runtii kamida oo isla qodob aad u muhiim ah transportation kiiba muhiim ah wadooyinka la soo mari lahaa ganacsiga loo soo mari lahaa wax loo baahan in sida ugu fiican loo dhisaa loo baahan yahay maanta run ahaantii dawladdu wax aad u wanaagsan bay qabatay wadada ugu qiimaha badneed bay maanta sameysay ee ciragaabo waa qodob aad u muhiim ah laakiin waxaan u baahanahay intaas oo wadooyin baan u baahanahay sababtu waxa ay tahay ganacsigu haduu waayo wada uu soo maro wadadu soo maraya haday jajaban tahay wax laga yaabaa intaas oo habeen inuu dhaxa laga yaabaa intaas oo habeen markuu dhaxa maxaa ku dhacaya in alaabtu burburta laga yaabaa in alaabtu xumaata laga yaabaa marka waqtiga runtii kooban waxa la rabaa inuu ganacsi ku soo galo magaalada taasina maxaa suurta gelin karaa transportation aad u wanaagsan in ay leedahay waxa kaloo kamid ah run ahaantii transportation ka loo baahan yahay
dekadaha laftooda iyo airportyo la casriyeeyo oo runtii qofku markuu wax dalbado oo meel dibadda ka dalbado wax la raa si degdeg ah markiiba in loogu soo qaadayo maanta waxaan ognahay dekada kaliya haysana waa dekada Berbera run ahaantii mashruuc aad u qiimo badan waa kan hadda runtii dalkeena laga bilaabay oo rajaynaya runtii mustaqbal in runtii uu yeesho laakiin qodobka muhiimka waxa weeyaan in runtii si fiican waxaas oo dhan looga baarandago oo loo dhiso kaabayaashaas waa qodobada aadka u muhiimka ah ganacsiga aadka ugu muhiimka ah kaabayaasha aadka u muhiimka waxa daawada ka mid ah oo soo raacaya biyihii baa ka mid ah biyihii baa wuxuu ganacsigu biyo u baahan yahay warshada biyo u baahan tahay meelo badan baa runtii ku xaniban biyo la'aanta ku xaniban bale meelo badan waxay ku qaadatay markay israadeen beerafala beela abuura markii biyo waayeen in runtii maxaa baariyaha ay socon waayeen marka ganacsiyo badan baa u baahan biyo biyaha marka in la helaana waa qodobada lafdhabarka u ah horumarka runtii dhaqaalaha dawada qodobkaasi laftiisa waxaa ka raacaya kaabayaashii baan ka sheekeynaynaa internetka laftigiisa waxaa jira ganacsiyo fara badan oo internet degdeg ah u baahan haddii kala waayo laftigiisa maxaa imanaya in ganacsiga runtii sidii la rabay aanu shaqeynayn marka dawada qodobkan labaad muxuu tilmaamayaa qodobka labaad wuxuu tilmaamayaa carqaladaha ugu muhiimsan ee hortaagan ganacsigeen uu horumaro ama ganacsi in la abuuro waxaa runtii qodobka labaad noqonaya iyadoo kaabayaashii runtii kaabi lahaa ganacsigu inuu socdo inay runtii aad u yar yihiin haddaad maanta meel yaro macmacaalo aad furato oo tallaagada aad soo dhigato oo lacag badan lagugu soo dalo electricity-ga demisi shaqaynaysid marka inaad hesho kaabayaal runtii ku taageera oo runtii kor kuu qaada oo runtii diyaar ah waa qodob aad u muhiima daba carqalada saddexaad waxay tahay ama qodobka saddexaad waxa weeye ee ah isla runtii carqalad aada u muhiim ah oo hortaagan maanta ganacsigeen uu horumaro waxa weeyaan waa dhinaca shuruucda shuruucdii ganacsiga loogu talagalay ee runtii ay dadku ku kala bixi lahaayeen haba yaraatee dadkeena maanta waxaad mooda sidii la rabay uma shaqeeyaan waa arrinta ugu muhiimsan ee maanta ka shaqeeya marka laga sheekeynayo qaybta ganacsiga waa qaanuunka madaniga iyo qaanuunka habka madaniga runtii qawaaniintaasi waxa weeyaan waxaa la sameeyey waqti aad u horeysa la sameeyey maanta waqtigan la taagan yahayna in badanoo sectionskiisi articleskiisa ka midii lama jaanqaadaya beri dhexe waxaa la sameeyey qaanuunka loo yaqaano company law company law laftigiisa wuxuu noqday mid aan shaqaynin run ahaantii iminka ayaa dib loo soo cusboonaysiiyey oo la rabaa dib runtii in loo sameeyo qodobadaas oo dhan maxay tilmaamayaan qawaaniintii xukumi lahaa ee runtii ka shaqaynaya ganacsiga iyo ganacsiga loo baahan yahay siduu u shaqaynayo waxaas way naga maqan yihiin taasi dawada maxay keentay waxay dawada keentay heshiisyadii la galay ee dadku ay wada galeen ee ganacsatadu ay wada galeen in la waayo xeerarkii lagu dabaqi lahaa xeerar badanoo lagu dabaqi lahaa zad service maanta waa ganacsi aada cusubay nagu soo koray laakiinse xeerarkiisii ma hayno marka qodobada aadka muhiimka waxay tahay ganacsiyo badan oo maanta la geli lahaa heshiisyo badanoo la geli lahaa qofku wuxuu isweydiinayaa war heshiiska haddaan galo maxaa iyo damaanada xeerka lagu qaadaya waa maxay maxkamaddu sidee u qaadaysa waynu su ogaadaa taasi maxay keentay markaa buruug badanoo islaamigoo dalkeena ka shaqeeya inay runtii aada uga warwaraan lacagta marka ay bixiyaan inay kuma soo noqon weydo sababtoo bankigu markuu lacag uu bixinayo damaanad buu rabaa damaanadii dhul markuu maxaad u dhigato ama guruhu damaanad kaaga dhigo wuxuu rabaa maxkamadda marka kiiska la geeyo lacagta markaad iska bixin kari weydo waxaa la rabaa maxkamaddu inay u xukunto oo runtii loo soo celiyo lacagtiisii oo loo xaraasho dhulkii ama gurigii laakiinse xeerarkii arrintaa ka hadlaayay ee rahanka ka hadlaayay ee damaanadda ka hadlaayay ee securityga ka hadlaayay haddii la waayo maxay imanayaa bankigu inuu aada uga warwaro lacagtiisa inay ku soo noqoto inta badana uu iska ilaaliyo meelo isleewood ku waayi kartaa bale dawada intaas oo kaliya maahae maanta dalkeena waxaa ka dhacaya markaad meel aada u fiican karaysato suuqa markaad meel aada u wanaagsan ka karaysato ganacsigaagu kuu kaco meel fiican aada marayso ayaa markiiba maxaa kugu dhacaya ninkii meesha laa xukunaya iska bax meesha cid kalaan ka kiranaya amaanigaanaa galaaya taasi maxaa keenay haddii meesha heshiiskii aada wada gasheen ay maxkamaddu sidiisa u fulinayso oo waqtigii la wada sida ku fulaayo heshiiskaagu kamaad warwarteen laakiinse maxaad uga warwaraysaa waxaad ogtahay heshiiskii aada la gashay qofkaasi inaanay maxkamaddu sidiisa aanay u fulinin ama xeerarkii lagu fuli lahaa haba yaraata aana jirin taasi markaa maxay keentay runtii ganacsigeeni warwar badan inuu runtii ku bilaamo qofkii meel fiican degay ee meel fiican karaysa inuu ka warwaro goormaa lagaa saaraya qodobadaasoo dawada waxay tilmaamayaan in loo baahan yahay xeerarkii ganacsiga khuseeyey xeerarkii runtii khuseeyey kontraagyada heshiisyada in runtii enforcement lagu sameeyo in loo baahan yahay dawa qodobkaasoo keliya maahe su-aalaha qodobka xeerarka soo raacaya waxaa ka mid ah arrimaha maxkamadaha ku saabsan maxkamadaha marka laga sheekeynayo qaybaha sivilka kaysaska sivilka waxaa laga yaabaa maxkamadda inay ku adkaato inay fuliso marka arrinta la isku haystahay dhul tahay
dhulkaan runtii muddo soo jeetay maayo waxa laga maxkamaddu in badan inaanay fulintii aanay runtii muxuu ahaay kula degdegin bal iyadu fulinta haday soo sarto maxaa dhici kara booliska inaanay fulin wasaaradda dakhliga inaanay fulin ba laga yaaba sababtu maxay tahay iyagu waxa ka eegayaan dhinaca security ga ayay ka eegayaan taasi markaa maxay keentay waxay keentay heshiis badan oo madeenaya in aan la fulin ay runahaanti ay keentay taa qodobkaas markaa muxuu tilmaamayaa arqalad weyn inay ku tahay ganacsiga la abuuri lahaa qofkii dibadda ka yimid rabay ganacsiga dalka inuu ka abuuro su'aasha ugu horeysa is weydiinaya waxa tahay dalka shuruucda taala ma tahay shuruuc runtii aan runtii dabaqaysa ama fulinaysa waxa aan runtii aan rabo wadanka inuu ku qabto ganacsigayga u adeegaysa ma tahay mise ma aha daa qodobka saddexaad haddaynu halkaa kaga baxno qodobka afraad wuxuu yahay ee hortaagan maanta ganacsiga inuu horumaro waxa weeyaan iyadoo runtii aad waan mooday inuu u ziyaaday ama kor loo qaaday cashuurihii runtii ganacsiga cashuurihii dadku ay bixin lahaayeen ood mooday runtii in xoogaa kor loo yaro qaaday waxay keensatay dadkii runtii inay aad runtii ay ka maagaan ganacsi fara badan inay sii galaan daa cashuurta waa loo baahan yahay laakiin qodobka muhiimka waxa weeyaan cashuurta waa inay keensataa inay runtii ganacsiguna kor u socdo ganacsatada in la dhiirigeliyo waa inay cashuurta ay keensanaysaa laakiinse cashuurta hadday noqoto mid culays ku noqonaysa qofkii ganacsada ahaa oo keensanaysa inay carqalad ku noqotoba horumarkii ganacsiga maxaa loo baahan yahay iyada laftigeedii in su-aalo badan ay ka imaadaan daawada waxaa muhiim ah marka laga sheekeynayo ganacsiga iyo cashuuraha laga sheekeynayo su-aasha ugu horreysa la isweydiiyo waxa ay tahay cashuurta marka aada rabto inaad soo saarto markaad rabto cashuur inaad saarto ganacsade ama runtii aad alaab saarto waxaa su-aasha ugu horreysa la isweydiiya waxay tahay cashuurta aan saarayo ma waxaan saarayaa qofkan ganacsada ah ee lacagta haysta mise qofkii miskiinka baan saaraya haddaad maanta cashuur saarto bariiska aada saarto maxaa halka ka ratimaya cashuurta bariiska aada saartay ganacsadaha maad saarin laakiinse yaad saartay qofkii miskiinka ah ee runtii bariiska cunayay ayaad saartay sababtoo ninka ganacsadihii uu ku kordhin ninkaas uu ku kordhinaya laakiinse haddaad cashuurta aada soo saartay aada saarto baabuurta land cruiserkee aadka u qiima aadka u qaaliga kuwa haddaad cashuur badan saarto cashuurta ayaad saartay ninka lacagta leh ee land cruiserka iibsanayaad saartay marka maxaa daawada loo baahan yahay cashuuraha laftigooda marka la soo saaraayo waa la isweydiiyaa cashuurta yeen ugu talagalay inay runtii muxuu ahay lagu kordhiyo haddii cashuurta asra ganacsadaha ku kordhi laakiinse ay ku kordhayso qofkii miskiinkaa suuqa joogay waanaad arrinta dib u eegtaa bale daawada waxaa muhiim ah marka cashuuraha laga sheekeynaayo waa inaad isweydiisaa haddaad cashuurta ka kordhiso waxa laga yaba qofkii ganacsadaha saddex mid buu sameynayaa waxaa laga yaabaa inuu isiraahdo maadaama cashuurtii laguu kordhiyey faa'iido ma heli sidee ganacsiga iska daa waa su-aal suurtagal ah waxaa kaloo iman kartaba markaad cashuurta aad ku kordhiso inuu isku dayo si runtii masuq maasuqa inuu ku soo dhaafo meeshii dekadii iyo meeshii cashuuraha lagu bixinayo marka su-aasha daawada waxay tahay cashuuraha marka aada saarayso waa inaad isweydiisaa maxaa ka soo bixi kara dhaqaalaha maxay ku kordhin kartaa su-aalahaasoo waa su-aalaha critikalka taasoo keliya maahee waxyaalaha ka qayb qaata runtii oo carqalad ku noqon kara runtii ganacsiga inuu horumaro waxaa ka mid a isbedelkan uu isbedelaya sarifka isbedelayo sarifkan markaasa kor usii kacaya isbedelkan runtii aadka u baaxadda badan leh ee kolba isbedelaya wuxuu keensan karaa ganacsigiina runtii hoosu dhac weynba ku keensan karaa taasina waa qodob aada u muhiim oo maanta inagu ma haysano runtii shuruucda lagu maamuli lahaa runtii exchange-ka iyo sarifka sida loo maamulayo daa qodobkaasoo keliya ma aha qodobada aadka u muhiimka ah ee keensanaya runtii ganacsiga inuu hoos u dhaco waxaa ka mid a ee qodobka afraad raacsa waxaa ka mid a inflationka sicir bararkan runtii maalinkaasa dhacaya sicirkan isbedelaya runtii badeecadan maanta intay ahayd haddana kasii qaali noqonaysa waa qodobada aadka u muhiimka ah ee la iraahdo waxay keensan karaan ganacsigu runtii inuu hoos u dhaco qodobadaasoo dhan maxay u baahan tahay waxay u baahan tahay sidii loo kontrooli lahaa oo looga shaqeyn loo maamuli lahaa in runtii loo howlgalo daawa qodobkaasi waa qodobkii afaraad qodobka shanaadi wuxuu yahay daawada ee runtii ah ee ka mid ah carqaladaha hortaagan ganacsigeen uun horumaro waxa weeyaan iyadoo runtii dalka la keeno alaab brodactiyo aan standardkii loogu talagan aan waafaqsanayn waxaa dalka marka qaar soo galaya alaab baa soo gelaysa brodactis baa soo gelaya laakiinse standardskii loogu talagalay caalamka ee la rabay inay ahaadaan ay buuxiyaan waxa laga yaabaa inay ka hooseeyaan arrintaasi khatarteeda ayay leedahay dhinacyo badan bay khatar ku leedahay marka dawadii loogu talagalay qofka in lagu bogsiiyo lagu daweeyo marka runtii laga dhimo wixii featureskii loogu talagalay wixii la rabay inay wadato
markay wax ka dhiman yihiin ee runtii la soo musuq maasuqo maxaa ka dhalanaya dawadaas inaana wax tar badan aan yeelan marka cuntada laftigeedii runtii maso maasuqaas oo kale lagu sameeyo oo cunto sidii la rabay aan ahayn daqiiq wada runtii muxuu ahaayo huuba ah daqiiq wada tacbaana marka la soo geliso khatarteeda ayay leedahay bal runtii arrimahaasi waa arrimo maanta aad u dhaca meelo badana waa ay ka dhacaan haddii noqoto alaabaha dumarku isku qurxiyaan iyo kariimada oo runtii siyaabaha loo sameeyay kala duwan tahay hadday cuntooyinka noqoto hadday dawooyinka noqoto waa arrimo aad u badan oo maanta dhaca arrimahaasi maxay keensan karaan arrimahaasi waxay carqalad ku yihiin horumarka ganacsiga oo sideebay ugu yihiin waxay ugu yihiin qofkii quality-ga keenay ee runtii alaabta quality-ga leh dalka keenay product-ga wanaagsan keenay markuu waddanka keeno wuxuu ku iibinayaa sicir sare ku iibinayaa laakiinse ka arrintaa mid ka duwan sameeya ee isagoo kana product aad u leytaa sicir aad u jaban buu ku iibinayaa maxaa markaa meesha ka dhalanayaa dadku inay u tagaan kii sicirkeer ku iibinayay ay wax ka iibsadaan maxaa markaa imanaya inuu meeshaba ka baxo ganacsiga ninkii keenayay product-ga quality-ga leh taasina mushkilad bay nagu noqonaysaayo alaabihii runtii loo baahnaa dalkan inay timaado ee quality-ga lahaa ayaa dalka ka baxaya waxaana iman kara wax dhibaato in fara badan oo runtii maxay social ah ayaa ka dhalan kara marka in runtii in la ilaaliyo oo runtii product-ga la iibinayo dalka laga iibinayo inay noqdaan kuwi buuxiya quality-ga waa qodob aad u muhiim ah dawa qodobkaasu keliya maahe qodobada carqalada ku ah runtii horumarka runtii ganacsiga waxaa ka mid ah kala xadeynta ganacsiga iyagoo ganacsigii loo xidho runtii cid gaara iyadoo ganacsigii soo dejintii iyo runtii muxuu ahaaye jumladii iyo sii iibintiisii kale tafaariiqdiiba cid keliya gacanta ku haysato maxay keensanaysaa ganacsiyo badan inay burburaan waana qodobada maanta aadka u muhiimka ah ee loo baahan yahay run ahaanti in aada loo muxahay laga soo saaro shuruucdeedii laguna daboqo dalka sababtoo ah qofkii ganacsadaha hadduu noqdo qofka isagu soo iibinaya ee soo dhoofinaya ee dalka keenaya qofka soo xamaalaya ka baabuurka iskale ka karyoolaha iskale ka bakhaarka iskale ka sii iibinaya maxaa imanaya intaasoo shaqo loo baahnaa ayaa meesha ka baxaysa qodobkaasoo kaliya maaha arrimaha runtii carqalada ku keena ganacsiguna horumara waxa weeyaan marka warshadii ay weydo raw materialkii meel ay ka keensato oo quality leh markii dalka ka weydo ee waddano kale u dhoofsato oo runtii waqti dheer ku qaadan kara arrinta laftigoodana waxay ka mid tahay arrimaha keensan kara ganacsiga inaanu sii shaqaynin daba qodobkaasi waa qodobkii shanaad qodobka lixaad ee daawada wuxuya ee keensan kara run ahaantii inuu ganacsigaasi muxuu ahaaye istaago ama carqalad weyn ku ah ganacsiga horumarkiisa waxa weeyaan political environment xaaladda siyaasadeed ee lagu jiro xaaladda siyaasadeed markastoy degan tahay markasi aad u wanaagsan tahay waa markasoo ganacsigu kobcayo markasoo ganacsigu kor usii kacayo laakiinse xaaladu siyaasadu markay kacsan yihiin maxaa imanaya kala shaki baa imanaya qofkaasa lacagtiisa inuu gurigiisa ku haystaa imanaysa qofkaasa alaab cusubuu soo iibsalaa inuu iska daayaa imanaya suuqu inuu istaagaa imanaya taasina maxay abuureysaa ganacsi badan inuu istaago marka xaaladda siyaasada in markasa ay deganaato waa qodob aada u muhiim ah alxamdulilah ilaahay subxaanah wa tacaala wuxuu inu siiyey dal aada nabadgelya ah laakiinse inta badan mashaakilka dhaca waxaa ka mid ah dadkeena in badan oo ka mid a waxaa laga yaabaa TV-yada marka ay ka hadlayaan si khatar ah inay u hadlaan dad badan oo dibadaha joogana ay u qaataan inay meeshii khatar ka dhacayso taasay abuurto dad badan oo ganacsi runtii wada dalkayna ka sameeyaan oo ay imaadaan inay dib u gurtaan marka qodobka muhiimka daawada waa maxay siyaasadda dalku inay noqoto markasa mid degan hay noqoto oo runtii bulshaduna arrintaas ay ka qayb qaadato qof kastana oo ka qayb qaato daawada waxaan kusoo koobayna casharkeena maanta haddii aynu rabno ganacsigeena inuu horumaro waxa ugu muhiimsan ee la sameynaya marka ugu horreysa waxa weeyaan research in lagu sameeyo arrimahan oo dhan lagu sameeyo carqaladaa hortaagan mashaakilka hortaagan ganacsiga dalka waa in research lagu sameeya researchka marka lagu sameeyo maxaa muhiima researchka waa inay kasoo baxdaa policy document waa inay kasoo baxdaa waa in policies ay kasoo baxaan caddaynaya xageebay somalilan u soconaysaa xageebaa muxuu ahay go-aama sideebay go-aamada u qaadanaysaa policyga marka la sameeyo waa in policyga ay kasoo hoos baxaan xeerar waa inay kasoo hoos baxaan xeerar wada xadidaya arrimahaynu ka sheekeynaynay oo runtii si fiican u fasiraya waa inay kasoo baxaan policyada waa inay kasoo baxaan strategic plans qorsheyaal waa inay kasoo baxaan 5 sano ah 10 sano ah oo runtii lagaga sheekeynayo qaabka ganacsiga loo horumarinayo qaabka runtii loo horumarinayo xeerarka muxuu ganacsiga qaabka loo horumarinayo electricity-ga iyo dhammaan kaabayaasha waa inay qorshayaal noocaasi ay kasoo baxaan
قرشاشة هيصاب بحنا وإن بجت كذي العقد ذي الرهادية كذب وإن لفوليا كذب وإن لضبق له كذب أمضوا وإن النقطة أمضوا سجدة حرمر كذب سجدة طول عشر كيني مانت أنت هسين كسوكو بنا أدباد مهسنتهين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته waataay daawadeyaal aad iyo aad baan idinka mahadnaqayna waqtigiina qaaliga aad siiseen daawashada iyo la socodka barnaamijka macallinka TV ga oo ka mid ah barnaamijyada taxanahay inta badan daawadeyaashadaan sida joogtada ugu soo gudbino toddobaad kasta laba jeer oo ka mid ah baahinta kala duwan ee telefishinka qaranka Soomaaliland daawadeyaal asharkii koobiyaha fartanaad ee barnaamijka macallinka TV gana waxaan jeclahay toddobaadkaasi inaan intaas ku soo gabagabeyno barnaamij kale oo xiiso badan oo ka lamid ah koorinta ku kulmino waa dhinaca sawir qaadida barnaamijkan oo isku dubariday injineer maxamed abdullahi maadey wadna habayntaysna oo qayb ka aha abdirahmaan yare iyo macallinka barnaamijka ee soo timinaya professor marig ibrahim mar yaniga jaafar dhamaatayd ku dhaafina kulanti dambe oo xiiso badan ka hor assalaamu alaykum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh as'a ila talab al'ulum wa fahmha hatta tudiya bi shamsiha arwahuna lid-din wa ad-dunya jama'ana amrana